musharax xasan cali kheyre ayaa waxaa magaalada istanbul kaga horeeya xubno ka mid ahay wasiiradiisii hore waxaana la sheegayaa inay shir ku yeelan doonaan istanbul master kheyre iyo kooxdiisa si ololaha doorashada u xoojiyaan xasan cali kheyre oo xilka laga qaaday bishii julaay markii codka kalsoonida kala laabteen xildhibaanada golaha shacabka ayaa u ordaya xilka ugu sarreysa dalka wuxuuna go'aankiisa ku shaaciyey baraha uu ku leeyahay internetka kuwaasi oo ku xidhan kumanaan taageeradiisa ahi dad badan oo la socda siyaasada dalka soomaaliya ayaa qaba in kheyre uo ku deg degay qaadashada go'aankiisa ah tartanka doorashada sanadkani inuu ka qayb galo iyadoo la og yahay dhibaatadii uu u geystay dalka iyo ummadda soomaaliyeed muddadii uu xafiiska joogay vila soomaaliya ayaa wadoqorsho ay ku sum cadilayso kheyre islamarkaasina ugu gubayso kaarkiisa musharaxnimo sida aan xo قرطة كهلينا أصلا على غير مدة سد حسنة يبر أحيي يحل <سؤال> كرئيس الوزراء هذا الكسوماليا يا لجو حصوص تاهر مرة لا تعبان كرو أو كسمية هي هذا الدولة دا سيد مالية دا إذا ما الحوجة كرو قاد دا كابيا شدق على هاي حرير كون أي حكومة دي سل الله هيد ما مل جبل هذا دلك سنة دي أجوه ريج مركي دم بس سنة كي قدم بيجي لكنه أدو حماري

farmaajo kenya ayuu halganka kasoo bilaabay islamarkaasine markii ay doorashada dhici rabtay ayuu dalka dib ugu soo laabtay si kastaba ha ahaatee musharaxiinta ugu culculus kursiga madaxweyne farmaajo u tartamaya ayaa kenya iminka isku bahaysanaya dhinaca kale madaxweyne farmaajo uo isbedel ku sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa isbedel ku sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha wuxuu isbedel ku sameeyey laba jago oo ah taliya ku-xigeenka taliska xoogga dalka iyo taliska ciidamada lugta

xaflad lagu qabtay wasaaradda gaashaadhigga ayay xilalka ku kala wareegeen saraakiisha la magacaabay iyadoo aan la shaacin magacyadooda dowlada dhexe waxay muddooyinkii u dambeysay mashquul ku noqotay isbedelka saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyada oo mucaaradka ay arintaasi dhaliil xooggan kasoo jeediyeen islamarkaasina sheegeen in aan saraakiisha mar kasta la badbedelin dadka suluugsan siyaasada dowlada dhexe ee soomaaliya uo hogaamiye madaxwoyne farmaajo waxay aaminsan yihiin in isbedelada joogtada ah ay عُرِيَ مِنَ يَانِ الشَّقَادَ عِيدًا كَحُوَقَ الدَّلْكَ oo dagaal ba-an kula jiro dagaalyahanada ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee taliyihii oo howshiisa meel fiican u marayso ayaa laga jijibanaya islamarkaasina taliye cusub ayaa la keenayaa howshii ayuu kow ka bilaabayaa dhinaca kale xog xasaasiya turkiga oo soo laabashada xukunka madaxweyne farmaajo diidan dowlada turkiga ee soomaaliya taageeraysay laga bilaabo laakukii ayaa la sheegayaa in iminka kusoo biirtay wadamada tooska usoo faragelinaya doorashada soomaaliya qaar kamid ahy musharaxiinta ugu cadcadqabashada

xiriirka dowlada federaalka iyo turkiga ayaa gaabis weyn ku yimid sanadkani lama oga waxa ay saluugsan tahay dowlada turkiga balse waxaa loo badinayaa in aysan la dhacsaneyn qaabka uu wax u wado hogaanka sare ee dalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo faad yaasiin turkiga ayaa horey looga baranin in ay kala doortaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyneha soomaaliya hase yeeshee hadda waxay doonayaan baa laleeyahay in isbedel lagu sameeyo hogaanka dalka si ay meesha utim

رئيس الوزراء روبل أجرد أجر يمت كمد اهي مجمع يدي أقول عن سنة رئيس الوزراء هو رئيسي غير الاستعمالي جري أنت أقولها وسيردهو جام جري رئيس الوزراء مالي محمد حسين روبل أيام ما تم بدل بدلاً مجمع حكومة دي سواءها حكومة ذك ما دام أي أدي حل كلجورهاي جلها الشعب كأي مان تأنسح حكومة حسوب رئيس الوزراء محمد حسين روبل وحون هذا الجيد تيسي برنامج كحكومة ديسا ساستعمال أي حصوب أو بحيي حكومة أو أه حكومة إسلجور تاسي أو معنى هيدا تهيان إسلو وضا waxaan idin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay inay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga isla guurka ayuu yidhi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble taasi oo ah ereybixin aad u cusub islamarkaasina meesha loogu saarayo ereyadii uu adeegsan jiray raiisul wasaare khayre لما اوغا اجي دادا <متحدث> بيسي استعمال كاريغاسي ولو اي كسياسة كا سياسة دا كفالو دا كفاصيرين ان رئيس الوزارة ها اولا جيدو انو كمو جينا يوم او اه ان دال كا اسكم حكومة دا ريز الوزارة محمد حسين روبلي وحال غفر فرد يا مدادا ير اي حرتي ان يكون قبطان howlaha hor yaala oo ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka xukuumadda ra-yisul wasaare rooble ayaa wax go'aan ahay ku lahayn doorashada dalka ka dhacayso iyo habka loo fulinayo maadaama ay taas heshiis ka gaareen madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka waxaana laga doonayaa oo keliya inay dhaqangeliso heshiiskaasi si kastaba ha ahaatee ra-isal wasaare rooble ayaa waxaa laga doonayaa inta waktigiisa u hartay oo keliya in uu fuliyo wixii lagu heshiiyey isla ra-isal wasaare roble ayaan ku jurnaahay dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka oo maanta meelmariyey golaha wasiirada cusub xildhibaanada golaha shacabka baarlabaanka soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad le ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisal wasaare roble kadib kulan ay ku yeesheen xarunta villa hargaysa maanta kulankani oo ay soo xaadireen ilaa qolideeaiyo sideed mudane ayaa waxaa guddoomiyey afhayeenka baarlabaanka مدن محمد مرسل شيخ عبد الرحمن يدعو إيه أيدين عفريين قدوم يكو حيغان كوباد يحيغان إيه كاللواد يقولها إيه لها شعبك وغرين رئيس الوزارة محمد حسين روبلة ايا قدبت كجيدي اي كولان كدل بضي حلي بانا دا قولها الشعب كا صوماليا اينا كالسوني ذا اهي سيان حكومة دي ساسي اي او قودة تواجبات كشاقو اي هوريال دمان حلي بانا كولانكا قولان كا صوحا كالسوني ذا اهي سي حكومة عصوب من الجرين وحدي اما كا آمو ساي سيدا او نتيجة دا قدوميها بارلاوان كمحمد محمد مرسل شي عبد الرحمن انتاسي كدب loo dhaariyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ah soomaaliya oo isugu jira qaar kamid ahay wasiirada xukuumadii hore la riday ee raysal wasaare xasan cali kheyre iyo kuwa cusubba xukuumada roble ayaa waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashooyinka soo socote oo heshiis looga gaaray magaalada muqdisho isla rooble ayaana ku jurnaahay ra-isal wasaare roble waa in xilalka aad la wareegtaan si looga faa'iideysto wakhtiga haray ayuu yidhi markii loo dhaariyey wasiirada cusub waaraha xukuumada federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa shir gudoomiyey kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey kulankaasi ayaa diirada lagu saaray sidii loo dardergelin lahaa shaqooyinka hor yaala golaha wasiirada cusub iyo xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ahay si loogu guulaysto kamiro dhalidda qorshaha xukuumadda ee ku salaysan uu adeegidda bulshada iyo sareynta sharciga ra-isul wasaaraha ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in si dhaqsi ahay ay shaqooyinkooda u guda galaan xilalkana ula wareegaan si looga faa'iidaysto wakhtiga haray loona fuliyo qodobadii ku jiray barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanka ansixiyey waxaa alla mahadii ah inaan yeelannay kulankii ugu horeeyey kadib markii maanta la dhaariyey golaha cusub waxaana idinka rajaynayaa inaad xilalka si deg deg ahy ula wareegtaan si looga faa'iidaysto wakhtiga haray ayuu yidhi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble